ururada bulshada rayidka ay hoggaaminaysa dalada soo safaya waxay walaac ka muujiyeen burburka ku yimi wada hadalladii u dhaxeeyay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga talada dalka haya ee ku saabsanaa xal u helidda caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanada ee la cayimay inay dalka ka qabsoomaan horaanta bisha Maarech 2019ka waxayna soo saareen warmurtiyeedkani. Marka waxaanu halkan ka akhri doonaa dhowr qodob oo ururada bulshada markii aanu isla eegnay shirarkii aanu ka soo saarnay waxaanu isnidhi waxay wax badan ka tari karayaan arrimahan iyo caqabadahan taagan ee maanta ku xeeran doorashooyinka. Ka soo saf ahaan iyo ka civil society ahaanna waxaanu diyaar u nahay in inta ay wada hadalladaasi socdaan inaanu wixii taageera iyo tale iyo tusaale iyo hiil nalooga baahdaba inaanu gacan buuxda ka siin doono. Bulshada rayidka ee Soomaaliland waxay walaac ka muujinaysaa burburka ku yimid wada hadalladii u dhaxeeyay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee ku salaysnaa xal u helidda caqabada ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaamada ee ku cayimnaa inay dalka ka qabsoomaan bisha saddexaad ee sanadka 2019ka. Bulshada rayidka ee Soomaaliland waxaa kaloo ay ugu baaqayaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland in dib dhaqso loogu bilaabo wada hadalladii burburay si looga dhabeeyo himilada dadka reer Soomaaliland ee ah inay doorashooyinku waqtigoodi ku qabsoomaan. Bulshada rayidka ee Soomaaliland waxay ugu baaqayaan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddaba inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee ay saxaafadda isu marinayaan, hadalladaas oo ah kuwa aan abuurayn jawi degan oo horseedi kara in la gaaro wadahadal rasmi ah oo lagu guuleysan karo wadahadallada. Bulshada rayidka ee Soomaaliland waxay u soo jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu horseed ka noqdo tanaasul kasta oo sahlaya in wadahadalladu guuleystaan dalkana doorasho ka dhacdo. Sidoo kale ama islamar ahaantaaba bulshada rayidka ahi waxa ay ku boorinayaan xisbiyada mucaaradka inay dhankooda muujiyaan tanaasul iyadoo dhaqan siyaasadeedka Soomaaliland uu mar walba ahaa mid ku salaysan isu tanaasul iyo isqancin. Ugu dambeyn, bulshada rayidka ee Soomaaliland waxay xasuusinayaan dhammaan dhinacyada ay khusayso doorashadu in dadka reer Soomaaliland aanay marnaba aqbali karin doorasho dambe oo waqtigeedii dhaafay. Ugu dambeyn, waxaa kaloo mahadnaq u soo jeedinayaa duryaha golaha wakiilada hadalkii shalay uu ka jeediyey golihiisa ee ahaa in doorashadu waqtigeedu ku qabsoonto, golayaashu ama baarlamaanku ay diyaar u yihiin inay banneeyaan. Xariir: Maxamed Kosar, Star TV, Hargeysa.